شعبويناها كنو المجالة دا برعو ايا سيبا لادن وغا قيل جي شركة دا لايرقا بحيسي هيكور كبعد مركا اللي عدتا كورديسي افر يلا باتن كي ساعي وقدن بيجيك وحا براها بلشيدة سيبوين لوغو هاد الهيين شركة دا لايرقا بحيسي هيكور حدا با بلشيدة قبل كا توق دير كون داقان و تلفيشش كا عالمي جاي قبلني ما لدرين يهي ايا ورادح قادم مقرفون كا وحانا يرا ايان سداتان وحانو كا عبارنا لايرقا شركة دا هيكو ادادك عراها هيسا waxaan nahay dad yar oo aan awoodi karin leerar qeyr caadi oo lagu soo qoray marka leerkii oo faasana waan ku cabanayna aad iyo aad saacadu ay u dheereynayso hadii aad ka cabashadaada gudbisid oo xarunta leerka ku gudbisidna aan lagu oranayo waa laga jaraya maqaskii lagu soo qaadayo oo laga jaraya midba tan ay ku gudbanayso awood kale aad u lahayn hadhowna hadda si taas u cisho 100 ganaaxi oo dul socdo hadii aan daacwadayda iyo doodayda gudbisto oo xarunta u gudbisto leerkana waxa way wax laga qoray ma jirto maqas ba laga raacnay hukoomada waxaan ugu baaqayna marka ugu horeysa leed kan ka dabacsan oo dadkan bilaa naxariista ee leerka haysta marka ugu horeysa horta in qadka ka saaraan leed een waxna aan bixino de dadka bilaa aadanka ee madaxweynaha madaxweynaha gudoomi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha uu yahay ee doortay ee codkayaga iyo hal cod yaanu habeenka saddexda habeenimo aan u gudeynay ee aan fartayada siinay inuu hoos noo eego waa inuu hoos dadka dan yarta ee codkooda halka ku fadhiistay inuu hoos u eego aan ka hadayna leedka oo muddo dheer ama intii ay dalkan soo galayba laga cabanayay mar leed laan bin ka cabanayn haddeerna waxaynu ka cabanaynaa leed qaali sababtoo ah dalka kan wuxuu u baahan yahay in magaalada Saayla la xajaceleeyo oo dadka la dhaqdo marka leedku waxaynu oran karnaa waa xiir barar kii ugu darnaa weeyaan aad iyo aad baa looga cabanayaa khatar khatar badanna waa leeyahay leedku waliba marka waxaan ku baraarujin lahayn dawladda iyo shirkadda leedkaba in hoos loo eego mujtamaaca qaabka loogu shaqeynayo inaan hoos u eegnaabeen u baahanahay dawladdana waxaan u dooranay oo u eegmanay in ay daryeelka dadweynaha la socoto hadba meesha ay joogaan leerka aad baa looga cabanayaa waana saxiir barar khatarna waa leeyahay waxa weeye guri walba raxan ciyaala joogta mar hadduu xagna ka qarxayo dhibaato ka keenaya xagna qaali ka yahay waxay ila tahay in si kale looga gudbo oo soo la ro waxyaabo kale la hirgeliyo dawladdana waxaan ka codsanaynaa inay fududeyso wax kasta oo maganaysa shirkad kasta dalkan imanaysa oo dadweynaha wuxuu qabanaysa in la fududeeyo ayaa fiican sababtoo ah haddii la hal shirkad waligeed ha shaqeyso la hal shirkad waligeed marka dadka way dhiigneeranaysa waxaan aanu la ka cabanaynaa leerka ciriiriga ah ee dadka lagu qaaligareeyay ee kootada loogu haysto bigaalada Burco waanu cambaareynaynaa waxaan aanu leenahay xukuumadda iyo cid kasta ay qoseyso leerka ganacsiga kootada dadka loogu xidhay ha laga daayo imika leerka anigu waxaan halkaas aan taaganahay berigo hore magaalada markii uu leerarka faraha badan la joogeen markay sidaas kale ay duusoo dhawaato gidaar walba iyo meel kasta waxa lagu xir jiray guluubo ayaan ku xiran jirno loo talaalay jirnay iminka ma ogola waxay kugu xirayaan in shardi aad soo iibsato saacad arintaasina waa arin ganacsiga sharci darro ku ah waanu cambaareynaynaa arintaa waanu ka soo horjeednaa waxaanu leenahay arintaa waxa laga bedelo oo ganacsiga ganacsatada gobolka Togdheer gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer waxaan kugu baaqayaa in ay galaan leerka oo soo laradan faraha badan ee jaban intay qaatan ay soo furaan leerar fara badan oo ay magaalada ay nimanka kootada ku haysta ay ka ridaan baa loona shacabka waxaanu ka cabaranaa leerka shirkadda heeko ee dadka cunaha haysa ee aanu jacan jixin ee leerka imka naftada ay marayso waxaan ku yiri taalata baysteenka ka qaadasa bontineenka iyo bonti airka ugu garacsa yaa halkii unit ayaanu ka cabaranaa oo waxaanu markaa ugu cabanaynaa dawladda sharafta leh inay wax ka qabato ayaanu ugu cabanaynaa leerkaas oo heerka uu marayo ee dadka masaakiin mid aan shaqeyn iyo mid shaqeeya mid walba uu ka cabanayaa marka waxaan ku cabanaynaa heeko oo bulshada aad iyo aad ugu haysa dhibaato weyn in dawladdu wax ka qabato oo dadka tobolka Togdheer loo fiirsado loo ogaado nimankaas baahaystay isku baahaystay dulmiga iyo masaakiinta inay maxay dhibayaan hadday saacadii dhowr bilood dhaqaaq weydo loranayo ma bilay dhaqaaq weydo bisha labaad loo imanayo loranayo 10 dollar marka bisha hore laga qad bisha dambe loranayo saacada bedel hadii aad bedel weydina waa laga goosanaya marka meeshii tagtay ka cabtay tagtay saacadaydu waxa ma isticmaalo laba gruub baan isticmaalaa gruub baan isticmaalaa may saacada bedel weena saacad kale soo qaata anagoo kale waxaan ugu qortaa saddex gruub baan noo baxaa haddana waxaan ugu qortaa 40 dollar 50 dollar 18 dollar bisha ugu badan tahay 50 dollar bay qortaa marka ku hadalna kun anagu ma isticmaalo saddex gruub baan isticmaalaa talaaga nooma taalo tv nooma yala xuma isticmaalo na waa laamusay lagu hadlay lagaaga jawaabmayo laayir kura wuxuu nagu hayaa dhib badan oo isagana saacada laftigooda anagoo aan wax badan ba isticmaalino talaagada isticmaalino
TV استعمالنا صدح قلوبنا بحام باش صدح لبيا لاتن دولارنا لك قاضية ما صدح لاتن دولارنا لك قاضية تاسوك هلا أولنا أورانا يعني هذا صدن دولار لين فوق روريو صدن هذا دولار هذا ينفق دافتو ويحكي كده ما ولا ينفق شري تاسين وحنا وهايسا عادي عاد بدي بدن نوجو هايسا وقت هذاك بلقو ترى وحن أسوي كده إن ما ملك الشركة دا يعني هيكو هنا يدي شعب كده وتردو أو هوس ويعطو ay mar badde in waqtiga jira de la jaan qaado oo dadka u naxariistaan u soo jeedinayna ragasi bil aadan nimana qoloma dhaqmaan mar walba 3 jor iyo 4 jor iyo 5 jor baan lagu beddel saacadiin ma shaqeynayaan waxaan kuma isticmaalay ade waxaanu ku shidana gulubka yar baan gulubka ku galaa kastaba ahaatee masuuliyiinta shirkadaasi ayaa iyagu qeylada bulshadooda ka soo yeedhaysa muraayadaha ka dalacday xilli uu kooto ugu xiran tahay magaalada burco maxamed abdullahi guuleed baraar tifishin gubnimo burco